السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري ميل كساد جوجتان هبين وناكسن ودمدان يوروب دادك جوجا كو أفريكا جوجن والميد هبين وناكسن كو دمدان لاتين أمريكا إيو أستراليا جوجن وحان ليلة مالي وناكسن أما صبح وناكسن كو سود ودا برنامج كيني قرمت أو آلا بعد كدقي ستان أحد كستا مركي ساعدة تاي سديد في دماء يوكي برنامج كآن وبحني قرمت أو كو سابسن أريما بلشذا aawa waxaan ku soo qaadan doonaa hadii Ilaahay raali ka noqdo abaaraha haray dalka Soomaaliya oo kooskareeyay ama dhibaato u geystay maal iyo dadba xoolii Soomaaliya sadla socotaan waxa intooda badan maanta la qiyaama baabiyay waa abaaraha ka tagan wadanka Soomaaliya sidoo kale dad aad u farabadan ayaa la sheegay in abaarahaas ay wax yeeleen intii aawa barnaamijkaasna waxa ay qayb qaadan doona Abdikariin Caabid Digaalo oo kamid ah aqoon yahay inta Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska muddo aad u joogay kan muddo aad badan ka yimid qoyga Soomaaliya ee Soomaaliland runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinay barnaamijkeena oo gala qayb qaato dhinaca igmidig buu fadhiya waa kan Cabdikariin ee bal ku soo dhawaada Cabdikariin habeen wanaagsan sala socoto insha Allah clip kan gelin doona laakiin abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay gudahan qoyiga bartamaha Soomaaliga iyo bariga Soomaaliya inta waxa hadarkaysa in bulsho aad u farabadan ay dhibaato ka soo gaartay haday noqon leed xoolahi runtii wada socota dadka Soomaalidu waa xoolo dhaqato dad aad iyo aad u farabadan ayaa ku xoolo beelay waxaad moodaa laftiga ha u maleeyna in xoolahaasi ay ka baabeen oo kaliya dadkii xoolo dhaqatada laakiin waa wax ay umada Soomaalida meel kasta ba joogtay ay intifaacaysay bal waxaad nagu warantaa waxyaalaha hadda meesha xaaladu marayso qoyiga meelaha aad leedahay meelo badan ayaa hadda halkan ugu yaala Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer iyo waxa la yiri Hawdka dhulka Soomaalidu ay degan tahay marka waxa lagu leeyahay waxa ka dhacday mid aan horey loo arag oo xoolaha aad u dhameeyso dadka insha Allah kali baan gelin doonaa in yar kadib laakiin clipta ka hor barnaamijna bal inaad araaril ka bixis wax adiga aad indhaha ku aragtay maalmihii dhaweeyd adigu dhowrka week ahaa ilaa 4-5 week oo runtii abaartan waxay soo socotaa lagu leeyahay ilaa dhowr sano hase yeeshee waxaad moodaa authority areeyinka ka jira ama dowladaha areeyinka ka jira in runtii ay waxba ka qaban bal arintaa maxaad kale aad caawa بسم الله الرحمن الرحيم ادعو على ما سنت هاي تفيق كل سنه وانا ما حد علمي اياه ان حويا ان ابارتن هذا كدعه غار هند على قويك وكد وانت عبد مداباره كلا انت لا سيرو لبا فلان ايو دعد وكديسا محمد ابالي اباري كلا نسوي رسع جير مدام وقتي لكن ابارت واحد مدام هذه نقطه ابار مقرنسا سو بودي وكلا اسلام رهانت انا مركل يدلكي او متقنا oo gasiir si bedelay aan waxa weeyaan maanta xoolahi ay hadda waxa jirta abaarihi koori wax ka duwan tahay abaari koori midii suuraysa aan mid kale xad xoolo ay soo yeyeen mesela raaga jireen oo mid kale hata digaadidka iyo baa mid soo yiro oo adu waqti dheer baa aan jirta inta xoolo mid kale ay xaalada hadda mar yahay gaali jireen waqtadaas hadda laga wax arkaysa xoolahi oo hata baa yara mac oo yara ladan oo haddana fadhiisan aad arkaysaa damaarihii iska fadhiisan aad arkaysaa gurgurshihii iyo awrtii la dhaansan jiray iyo gaadidkii waawnaa cuslaayeed oo adkaysan jiray maxaa xaalada noocan oo kale oo fadhiid arkaysaa marka waxaan sir waxaan waa 7 anigu waa baa kale abaar lama oran karo laakiin waxaan moodaa waxaan ila abaar ka weeyeen waa moodaa in aanay yihiin waxaan wax leena ku tusayo mid kaana wax weeyaan runtii inaga aad moodaa mid kaana in runtii waxa kule dabcan waxaan arkaynaa waxa dadnuub dadku ay galeen marka wala soconaan Soomaaliland particular arimaan hadda wax ka weydiyo dadku way qeylinayeen runtii aad bay u qeylinayeen oo program lana hadda ku jira Kalsan TV ayaa ku jira Puntland sidoo kale Central Soomaaliya dadku way qeylinayaan abaaraan maxaa loogu diyaar garoob waayay maadaama ay meesho ay dowlado jiraan oo dadkii authority haystaan oo yaani facility jirto maxaa shacabkan loo gaari waayo oo inta ay xooluhu sidan ka noqonaayeen maxaa dhacay horta runahantii aan ducaalo wax weeyaan arrimaha noocan oo kala abaaraha ama wax kasta oo ku yimaada bulshada ay dowladda meesha joogta xukumeyso
waxa jira dawladuhu ama Afrika dhex joogana ama caalamka maraya meesha ay xubaan baa joogana marka la leeyahay dawlad dawladdu wax weyn element mas'uul ka ah eerida marka tirtiga ay marka xukumeyso tan aniga Soomaalida kan markaan soo tusaale ku soo qaadano wax weyn marar badan baa abaar dhaceen inta abaar way dhacaan dadkuna markasta heer khatar oo ay dhiman karaan ayay gaaladana ku dhintaan Soomaalidu kala tusaale aan soo qaadano galbeedka bari dhowto waxa ka dhacday abaarkan caadi ah oo dad badan ay dhinteen laakiin tamash tala waxa weeyaan nidaamada ka jira sida hadda taal aan Soomaalidu kala tusaale baan hadda ka hadlayna aan maba jiro istaraatiijiyad iyo plan dawladeed oo dawlad u yaala oo la leeyahay aan reer miyiga aynu blanka macnaha weynaan abaar oo kala dirtay madoon oo qorshahaas inoo degsanaado dadkeena reer miyiga aynu kaargareyno reer miyigaayna waxa soo baahan yahay aan xaaladahooda aan wax ka weydiino way jiraan wasaad iyo wax mid qaan lagu magacaabo laakiin ma jiraan wax function gareynaya maxamed waxaan ugu tala galay inuu inay adduunka tusaano for example iska yara noqdaan laakiin waxa la doonayaa in dawladdu ay jirto nidaam strategy plan lagu tala galay reemiga oo kalaan ka soo qaado dhalinyarada oo kalaan ka soo qaado hadaan ka bixin ba waxay arrinta abaaraha waan tan istuultaaga wax weyn waxa loo baahnaa waqti hore in biyaha loo celiyo waxa loo baahnaa muxuu ahaay in laga fakaro dadkan dhirta googoynaya wax laga yeelaha waxa laga fakaray in laga waxa ahayd in laga fakaro ceelal badan loo qodo dhulka waxa jira siyaabo badan oo resources badan baa jira iyo resources badan oo dad ay dawladdu ay heli karto oo dhinacaan account Soomaaliland kala account baa jira lagu talagalay SDF talaynaha oo lacag badan lagu shubay baa jirta Carabtu waxay bixisaa lacag badan biyaha kaliya xitaa lagu talagalay mar hore la rabay in ay gaar ahaan bariga oo kale waa dhul baaxad leh weyn in ceelal badan macnaha inta geographically la eego area kasta inta ceel ay u baahan tahay laga qodo ta kale waxa la rabay in loo baahnaa in loo baahnaa dhinaca daaqsinka oo kale in la sameeyo meelo midkana seerayaal oo kale ah abdi anoo ka dhex galay sad la socota wadamada annaga maanta aan joogno oo runtii kuma matali karno Afrika dadkaanu run ahaantii waad la socotaa oo yacni musqulaha aynu isticmaalayno every minute waxaa la yiraahdaa billions oo dada inay billions of liters of water inay isticmaalayaan keliya flashing maaragtay toiletka ay flash karaynayaan dadka afrikaanka keliya waqooyi maaha laakiin markaa fiirisa guud ahaan Soomaaliya maxaa ka dhigay dawladda Soomaaliya kale maxaa qeyr mas'uul ka dhigay in arrintan oo kale in maadaama ay doonayaan in la doorto oo ay doonayaan madaxtinimo ay doonayaan ragga meesha jooga maxaa u diiday in ay abaaraha ka qayb qaataan ama ay gargaar degdeg ah ay muujiyaan mas'uuliyaddaas meeshaas inay ka maqantaa ragga Soomaalida guud ahaan khaasatan Muqdisho maadaama ay dawladda Soomaaliya halkaa joogto sida la leeyahay runtii waxaad badanaa isbaba dhaamin baaba kuwa Muqdisho jooga ha noqdo ama kuwa Hargeysa jooga ha noqdo ama Puntland meesha doonan u xirmaan baa sheegtaan waxweyaan dadkani sidoodaba maaha dad runtii saan u arko u diyaara ama mitqaana u dhisanba markooda horeba inay ina caawiyaan ama shaqada loo baahnaa ay dawladuma inay sameeyaan inta diyaar uma arko inay yihiin waayo markaad waxaas oo dhan aad diyaarinaysid waa in markaaga hore qorshayaal iyo nidaam kugu qorshaysan waxay ku qorshaysan yihiin maxaan ka yeelayaa dhalinyarada maxaan ka yeelayaa reer miyiga maxaan ka yeelayaa muxuu ahaa dadkan faamiliyada iyo macnaha xagga dhaqanka maxaan ka yeelayaa akhlaaqdii macnaha waxba qorqortaan laakiin wax implementation oo wixii rabaa inay dhaqaatiyaan ma jiro hadda anigu saladan ku soo qaatay Soomaaliya baan tagay sanadii barka hor marka runtii muddo dheerna yurub baan ku noolaa waxaan jeclaa marka inaan wadanka bal aan waxay anigu aan kari karo aan wax ka qabto oo mitqaana aan niyad badan fiican ma lahayn dabadeedna waxaan markaa aan ka bilaabay waxa ahayd health and safety wax la yiraahdo wadanka dhulka wadanka garanaya Soomaaliland kale hadda waxa jirta dad badan oo niyad hayo warshada sameeyo warshadihi waxa jirta ay ka gubteen oo lacag badan intay lacag badan geliyeen marka waxa jira nidaam health safety la wadanka fahmaysa dhulkeena in dacaalanka horumar wal geeyana oo ka hortaga fire iyo waxa caan kaasoo kala iyo badbaadada dadka ka shaqeynaya meesha la fahanteeda aan shahaado imaan qaatay koorsan qaatay waan tagay qorshayaal baan sameeyay aniga rag kale aan wixii baan wasiiray dhowr wasiir baan arkay aan workshop baan sameeyay Mansoor baan ku sameeyay Mansoor la yiraahdo waxaan ku casinay hay'ado wasaaradan ku casinay wasaaradii intaana ku shaqada lahaa dadka markaas u dhex gasho iyo wasiirada iyo dadkan dawladda wax lagu sheegayo waadii waxaad ogaanaysaa xaqiiqada jirtay meesha inaan wax alle wax doonayo wax la kala wado iyo wax la kala socodsiiyo iyo dad
iyo mustaqbal umadeed baa inaan jirin oo qofku meesha uu magacaabayo isla markaana guri iska dhisanayo oo lacagtiis iska qaadanayo shaqada inta xafiiska imanayo inta wax isku hagaajis iska tagay marka hadaan u soo noqono midan abaaraha waxaad sheegtay in xaalufayn dhulka ay jirto rag qaarkood oo Soomaaliland xataa waxa lagu yeereen lagu eedeynaya wasiirada qaarkood inay meelo ay ooteen oo ilaa 15 kilometer oo iyada lahayo filmadii meesha iyagoo dadku qaylinayeen aanu aragnay marka yaa looga dacwoona for example hadii ninku meel ooto oo 15 kilometer waddankan ma dhici karto inuu qof 15 maalin iska ooto oo uu keligiis degan yahay marka sidee ba maadaama ay xoolihii waxay daaqaan ay sanaysanin geedihii la jarayo xaggee bay ka joogtaa marka dowladda halkaa iyada ah in ay dadka ka caawiso maadaama aynu hadda arkayno dadkii inay aad u qaylin aad u dhiban yihiin inkastoo aan arkay in Soomaaliland runtii wax fara badan aan baryahan xataa madaxweynaha dheh in uu orday oo maaragtay meelo badan tagay laakiin marka aad fiirisid inay ahayd just rhetoric aysan ahayn markaa bulshada wax loo dhiibay ana waxaan arkaa waxyaala timir iyo wax yaroo bariis iyo laakiin tisada dadka sida reer yurubka inaysan dayurada aysan kacaynin oo ama baabuur intaasoo milyan oo baabuur oo biyo wada ama aysan mey sii jirin marka maxaa khaldanaa isleeda laba arrimood baan u kala qaadayaa arrintan hadda nin uu iska samaysanay 15 kilomitro intaa dhula waxa weeyaan dadka horta waxaa kala haga waxa weeyaan muxuu ahaay ummaddu ku shaqaysaa waxa weeyaan sharci iyo nidaam qofka madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama guddoomiye waxa rabti noqo waa inuu jiro sharci waddanka yaalla oo midkaana qofka qabanaya ilaa madaxweyne madaxweyne marka berigii kinta wax xasustaa berigii gabadha yar iyo midka lagu eedeynayay xukuumadda toos loo saaray waa in jiro waliba in laga tuurmo ha aad bay u sigtay waxa weeyaan waa in jiro nidaam sharciyeysan oo midka maxkamadda oo kale cadaalad weyn in noqoto wax madax banaan oo ilaa madaxweyne ka madax banaan oo cid kasta ka madax banaan oo qofkii jabiya sharciga ku qaadaysa maxkamadda wixii uu waajibkiisa ka gudanaysa marka waxa weeyaan markaad aragto inta qof mas'uul oo muxuu ahaay 20 kilometer ama 10 kilometer wadaba wuxuu doonaa qaadanaya dhul ah ma jiro sharci qabanaya qofka weynu jiro sharci qofkan qabanaya uu ka baqayo qofki marka kama baqayo masabkii baa loo dhiibay waa biskalinaya marka baawarkii waa cid kale xisaabtamisa ma jirto accountability ma jirto sharci ka daba imanaya ma jiro midda labaad dhibaatada kale jirta Soomaaliland ku arkay xooyaan qof baa dambi gelaya qofka waa qof muwaadin dambi uu geli karaa waa la xilayaa marka la xiro odayaal salaadiin lagu sheegayo cimaamadista imanaya waxa doonayaan qofkii la sii daayo booliska waxay leeyihiin wadan dimaag caan kasoo gala inta hablaha kale la kufsanayo waa arrin jarimada oo runtii aad xun oo diinteena ay adkaysay dhaqan ahaan xun gaalada xataa waad aragtay sida kan dhowr sano qaadanaysa weeraan ilaa 5 sano hadda gabar kufsato waxa weeyaan Soomaalida waxaad arkaysaa arrintaasi inantaasi waa inaan rabo in mustaqbalka hooyo noqoto muslimaha Soomaaliyeed qof baa farxumaynaya wala soo qabanaya booliska shaqadooda ka qabsanayaan wala soo xilayaa odayaal salaadiin aad tagay odhanaya ninkii hal sii daayo waa ninkii jarimad buu sameeyay gobolka kufsaday criminal crime buu sameeyay caynkaasa waxa la leeyahay no anaga ka heshiina waa kaalmaha lama haynay marka waxaan jiray waxa la leeyahay nidaam iyo sharci laga baqayo shaqayn samayn jirta marka overall marku dadku maadaama ay runtii Soomaaliland way ka duwantaa markii la fiyay meelo badan oo bahalkiya oo waayo dadku waxaa loo ogolaaday xataa inay codeeyaan ama ninkii iyagu rabaan inay doortaan miisan shacabku aysan la imaan karin inay arrintaa ku qabsadaan dowladda oo ay ku dhahaan look haddii aadan wax abaaraha ka qabanaynin waxaan doonaynaa in la resign gareysaan waayo malaayiin ayaa dhimanaya hadda meelo badan oo Soomaaliland xukunta jirta runtii meelihii oo dhan waxaad moodaa inay ku feelgarowdo aanay dowladdu gaarin intii waqtigii la rabay in la tago oo ay too late tahay dad badan ay runtii dad badan in ay dhinteen oo xooluhu hadda waxaan doonaynaa insha Allah clip kamid inaan soo siideyno oo aan doonayno barnaamijka inaan ku dirsano marka maxay tahay marka aanu soo noqono arrinta laftigeenu aynu wax ku darno dadka halkaa joogo waynu ognowday waa dad qoray lagu hayo Soomaaliland aan noqoto Puntland aan noqoto ama Soomaali aan noqoto oo dadku waxa la yiraahdo inkastoo runtii Soomaaliland ku amaanay wax badan oo ay dhaanto meelo badan oo Soomaaliya kamida oo dadku ay runtii expression ay sameeyaan ama ay yihiin maaragtay inay yihiin xisbiye inay leeyihiin oo meelaha kale runtii laga diiday guud ahaan Soomaaliland inteeda kale just only aan halkaa ku tilmaamay iyada laftigeeda loo baahan yahay in mar gaar ah inu taaban laakiin waxaad arkaysaa in dowladda markii la yiraahdo qof sida hadda aad sheegayso ku qabanaya dembiga marka ay galeen
هذه نقطة negligence وهذا تنوع negligence and in that case and لسكي إلا وان loss من resources هذا كان هذا اللي بعطل عضو اللوجو هرتقو يعني هذا كوي شيء هذا فربنا المسلمين أرنتي وقولمه مركا سيداب أضمر النساء أرنتان أبارح إن أنا دبت مؤسون وأنا جن هذا والله صعدا وحصوص عطا دورش عصبة سومالان كصوص عطا سيداب أضمر النساء بليشد سومالان يكويلي دونتو ضد مسؤولينا وقران دونا يعني بعد تضع ضد كشيء كنا هذين نقول له عدالة يهذين نقول له بلشيد إنه هرمتي يهذين بلشيد أباه أنت أمريكا إن أي سدان نقول له مركي اللي بعد ما تيني يقول مات دعالة رنتي سؤال هذا في عويان لكن أنا ورورك عن قبوا حويان يمكن هذا الشرح يا مش مدحون يلعب نقولنا يو إنفعل متك كتير مش مركان وعن أجي سنة دي برد ما سويتشوبي وحويان وحن كل شيء كنا ضد كان يعني وح معناها قرشة وجرة ما وجرة غيرات. تحس منك وح قرشة وجرة إنه مش عيار قاله من احتياجه عسكر سكوا حياره هالك عدد كحكومة مر بوضعش مر بقارو يارو حياه العكسية مر كهاش كذا سوق سعته. هذا مر ك يقال فانت عن مر ديبيت بالوسي ميس سؤالها قال له ودي عن قفكو وإنه مر كأنه عن سوسة راح إلى الدور إلى الدورود نقضوا عن حاودن قبصده هذا وحن حسستان نانتي نانتي مر كي وبشير قبصني مع السودان وأن شوقي مركو قبصده بقى وح أجي ودن كا لبك كتير محيي محابة هذا وبدن محيطه اسمه يي خراشين كمر كي بحق صار إنه هاستر إنه هاستر دي قاعد ما بيرد أنت أس أو مليون أو كتر والله بيرد خراشينه أنت دي بدك يدي بدن وتشي يو أنت الحقول أنت ودك يلا ما كان كار اسمه بيرد قذافي يو قرض إيران وح كحص فاكتورز كي ير بروسسنج كيس لاس ما يو إنك عويان ودل مدل بس إنه جدوه أنت أنا قاعدين بقى من سدى مصر يروح له ديري وده ماذا كره أفريقيا سودان بود ريسي سو ما لنا كله صار هذا نص قاضن وودنا فنتي وحلي هاي أنت أس مليون هكتار أو حلقة بيركر وحويان نينك مدحونا هذا نقطة أنا واحد ربنا كيف كروا لي لا أوكي سدى بعد قعد كشرت فنتي وحويان سدى وقتي ما أنت بقولك يبى شنو اللي حندك بدل بنهلي كرين إني هيرا بتكان باتشر عن هلي كرين ودك سدى حقارو حنا ودك صدق بقولك بصدقني كير ninka madaxweynaha maanta rabay inuu noqdo waxa loo baahan in ka fakaro intaas oo milyan hektar baa Soomaaliland maanta ka markan ka soo qaadno kala jira aan waa inaan intaas oo milyan oo lacag galiyo ka baska 10 milyan ama 10 milyan waxna taa noqoto waxa jira dhul aan Albert Dalay ilaahdo dhinacan ku yala galbeedko kale sax waxa dhulka mashruucna asal laga sameeyay waqtiga hore way ka badan tahay Soomaaliland intada u baahan yihiin iyo Soomaaliya marka waxa rabaa qof markuu madaxweyne noqonayo in uu jiro استراتيجية بلان ودن كان مدحونا كنا قلنا يا سوما أوكي بروبل باتشرا دان قرنا بروبل نختار كمرك قف لوجي قف قف كدان وح وقت ك لما حوين عذر كيس كله مدحون وين وقرنا يو مدت لين حوين مش رواد جي ميس وقت ودن نبض حكومة وح غرائنا وقعدت بروبل كنت كان كتير محوية لأن يردي وأكون بدأ سكوت هذا نيا دمنا يا أنت سكون بعد أنت سنتك دتي قاعدة هسه waxaan helmi go'aad ka xaaladoodi boqol nooc dumarkii iyo dhaqankii iyo mid kana oo dhaqamadii shirciiga shaqeynayeen abdal dhar jirta qabiil baaj waxna jira markii loo eego xagga caafimaadkana Soomaaliya waxa ka mid tahay wadamada runtii special markii dumarku dhalayaan wadamada ugu xun ee Afrika ka mid tahay weyd Ethiopia weyd anta Kenya weyd Amman hatta Djibouti nigu dhigan weyd anta Soomaaliya sababtoo dawladda sax ayaa ka jira aanu soo noqono arintan habeen baan ka sheekeyn doonaa kulay dhaqan xumada madaxda Soomaalida meel kasta baa jooga arintan focus ka caawin saarnay maxay tahay hadda shacabka Soomaaliland maxay dareemayaan ka guura ama dadka baadiyaha degan xoolo dhaqatada maxay garaaj ama xanuun ay dareemayaan xagga dawladda markay waa runaantii dadkaasi waa dad aan og ma aragtay aan ilaahay barnaamijka horta sidii sabab dadkiisa aan iska macaqaabay kulli ciqaabta dunuub la galay weeyaan taasi waa gaar laakiin haddana aan taas markay dhacdo kulli waxa jira wax lagu baxsadaa marba nidaamka meesha ka jira marka dadka wax weeyaan runtii waxay og yihiin oo ka warhayaan maanta in aanay garab haysanin oo haysan nidaam iyo dawlad caawinaysa dibka jira dareenka qofka maanta aan hooyada Soomaalida maanta halka joogta ee gaajoona si aan haysanin barito ogeyn waxa arurtida siin doonto ee bi aan haysanin hadda argay soo kale marka Soomaalida laga soo qaado
aan waxa loo yeelay maxaa dadka baa amshariga lacag milyan iyo dharaad bixiyeen dawladdu lacag milyan ku dareen abaa tir lacagti 2 milyan iyo dharaad wax la sameeyay dad la yiraahdo gudiga abaaraha qaranka aan wax alla wax qabteen iyo meel meel way tagtageen markii madaxweynaha iyo dawladda ay meesha marayeen bariga aan waxa yiraahdeen waxaan qaadeynaa wax baahi baan ogaaneynaa waa soo noqdeen saddex ugu badal ga jooga kuma ay noqonin waxna uma dirin kamana warxayaan halkaas aan falfadhiya marka waxa jira wax isugu yaan deela ay bisha afraad inta roobku duu doono marka mas'uuliyad xasuul mas'uul lama oran karo waqay mas'uul waxaan ogaan doonaa hadda bisha hadaan roob diin dad badan inay dhiman doonaan baad ogtahay saamaan ka warhay gudaha amaadiyad dadweyn aftooda insha Allah janis baan siinaynaa insha Allah telefoon nambarkay waa 0233978824 ama waa eber laba eber saddex saddex sagaal todobo sideed sideed laba afar waxaan jeclaan lahayn in ay clip noogu tuuraan farsamayaqaanada gadaal fadhiya si aan bal aan u tusno waayahay waxa la leeyahay weli lama diyaarin insha Allah laakiin waa iman doona Cabdikariin aan taa ku sii socono bulshada Soomaali horta waa dad muslimiin waan ognahay abaaraha dad fara badan oo muslimiin oo Yurub jooga meel kasta ha joogeen ayaa meel kasta wax u dareen xagga siyaasadda markay noqoto caawa in yar bayn rubna bal arintaa laftigood inaynu ku dhaxdarno maadaama dad Soomaali oo muslimiin oo Soomaaliland iyo markii Soomaalida kala maanta la jeego markii la yiraahdo politically runtii waxaad moodaa inay dhinac tahay laakiin bulsho ahaan marka fiiriso ama bulshada waqooyiga ku noolaato ama koonfura ku noolaato ama bariga ku noolaato ama galbeedka ku noolaato bulshada Soomaalidu mar walba waa kuwa isu danqanaya waan xusuustaa 2013kii in dad badan oo waqooyi degan ay baabuur cunto ku soo direen xamri yimaadeen oo ay dadka cunto u qaybinayaan it would cause amazing in madaxdii Soomaalida ee meesha joogtay ee Soomaaliland sheegineysa in aan nin kamid xataa wasiir inaanu iman marka arrimahan caawa laftigood aan falanqeynay Cabdikariin markii Soomaaliland iyo Soomaaliya la yiraahdo madama nin gooyi Soomaali labadaba uu dhaxayaa tahay maxaad u malaysaa in shacabka Soomaalida dadka madaxda Soomaalidu ma u malaynaysaa inay dulmi ku hayaan shacabka Soomaalida oo iyagu kala qaybinayaan raadana shacabkii way kala guursanayaan masaajid bay ku tukanayaan noloshii bay wada wadaagayaan everything in society in yar oo yar oo aad u yar markii Soomaalida la eego inay dhibaato weyn ku hayso ama waqooyi ha noqoto ama koonfur Soomaalida ha noqoto oo dowladnimada saxda u diiday ducaad horta runtii marka aad leedahay maxaa dadkii baa iskuursanaya ama dadkii baa waxa siinaya dadka horta ka hadlaya dad Soomaaliyeed baa waqti sidooda waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga ama ha jooga Juba ha joogo daawad waxay rinno soo ku siinaynaa insha Allah ku siinaynaa ninka soo waa sugeyn waa ku siinaynaa insha Allah waxa weyn dadka wada Soomaalida weeyaan waxa weyn maanta adduunyada ma jirto cid kale oo inteena yar ahaan aan ahayn oo maanta af Soomaalku wada hadlaysa ama isku dhaqan ama adduunka kama jirto waxaan qofka Soomaaliga markaad aragto ayaad markii farxaysaa moqto waxaan xasuustaa beri baa shaqo wax la dhan laga diray meel maxaa aan garanayn runtii waan Soomaalaha waxa weyn meeshii aan go jooga wareegayo midkana meel aan cunto xalaal ka aan ka yibsadaan aan garanayn aan ahayn baan marka nin Soomaali aan arkay ninkii baan u yimisay markiiba dabadeedna waxaan ku wareegay erada degantaha wax rabaa meel aan cunto xalaal ka yibsado waan Soomaali wax rabaa inaan wuxuu gudinta iga cararay isigu waxa isigu waan yaabay iyo jawaabin waska tigi aanu lahayn ninkii waxa ku dhacay ninkii ayuu igu soo laabtay wuxuu yiri aan waqtiga maxaa aan afurada halka dhawaan deganahay waan ku imanay halka igu waa yaa anaa meel ii raadiyo halka ay isbaan kuul bigu way gatigi ninkii way soo laabtay wiki xeyay meesha meel ka fikan budegana way adduunyada macnaha waxa meesha diyaar ayaa hawada yaa moqta afuray ma sha Allah iyo casho iyo waxa Allahu Akbar waxaan qof kartaa Soomaaliga waxaan dadkan dad marka laga yimaado soo kan sheehna iyo dhaqan jinsiyadeen iyo wada dalashadeen iyo luqadan ku hadlayna waxaan maanta de ma garan karo cid kale oo ma garanaysa iska kendo ama la oran karo mid qana waa mid kaliya is fahmaysa su'aag isku diina marka niyo dadku waa dadna casarta walaal ah hadna ma kala lahayn miga wad aragtaa gobol baa baa ka dhacsa gobol kullu tigaya cid alla cid walaal dowladdu cid iyo qana mid walaal dowlad walaal cid kale marka walaal dadku Soomaalidu wada walaalna casu kala wayaan laakiin waxa jira meelo bidhada in yaro group mid qana adigu raba dadka inay abuse kareeyaan oo dadka ayna meesha ku haystaan baa qaar jira oo isu diidayo dadka isu bahalgelinayo isku dirayo ka baa mushtarinaya laakiin dadka waa dad walaalay weeyaan waxa weeyaan wax deeq farq u dhaxeeyaan moojir taba yaraad hadaan u dhan xamar taga ama ksmaayo taga ama caar gaab taga qof igaran karo oran karo maxaa la hayaa xagaad ka tiin ma jiro absolute afka aan lagu qabay qofka leen ku jiraan siinana assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halo assalaamu calaykum
walaal asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Laynka in badan baan aan kula hadlaynay, ha waadna maqlaysa meesha naga soo caysay magacaaga? Walaal London baan idinka soo wacayaa, ducaale waa ku salaamayaa adiga ninka odayga martida caabiga. Waaye masr caabi, nacam. Anigu London baan kasoo wacayaa, Sultan Axmed Xuseen baa la ydhahaa. Waaye marka baan ugu faraxsanahay barnaamijkiina gurmad oo maaragtay arrimaha Soomaaliya dalkii dibaddaba aad uga hadashaan. Si fiican. Marka waa caabi arrintiisa, nin xogogaala oo wax soo dirsay oo wax soo ogaaday oo Soomaaliya oo dhan soo akhriyey dhibaatada jirta og weeyaan, horta aad baan ugu faraxsanahay cilmi baarista uu soo sameeyey iyo xogta inuu ugu waramayo. Sax. Arrinta jirta waxaa weeye ilmaale riyaal Soomaaliya, madaxda Soomaalidu sidaa ninka odaygaa sheegay, labadaba socdaan mas-uuliyadda ay hayaan, kursiga iyo meesha yaroo isku wareejinayaan iyadii jifadooda ay ku kooban yihiin. Xooluhu waa lafdhabarta Soomaaliya, waxa dadkeena iyo dalkeenu ka dhiman waaye bay ka mid yihiin. In caafimaadkooda iyo calafkooda iyo noloshooda lala socdo baa la reeyey. Ilay dhaqaale ka batrool ma lihiin ayagaa batrool inoo ah. Sanad walba saad la socotaan abaar baa dhacda, marka abaar dhacdaanu qaylinaa. Lagama fakaro hay-ado arrimaha ku shaqale oo dadkaa u diyaar garooba oo gaadiidkoodii leh oo booyadahoodii leh oo wara loo sameeyo, xooluhu biyaha loogu shubo oo meelaha oonku ka dhaco oomanaha ceelal ka qoda xilliyada maaragtay abaarta in lala socdaa loo baahan yahay. Sax. Marka Soomaalidu arrintaa male. Hadda waxyaalaha aan ka yaabay waxaa weye telefishinkan daawadaa, waqooyiga hadda ninka odayga uu ka hadlayo waa meelaha ugu roon oo dadku kaceen oo odayga xataa sideetan sano a jira oo siilaanya xataa madaxweynuhu uu duurka wareegayay. Dhumahaantii waa wax xoogaa yacani qalbigaaga soo jiidan karo oo waqooyiga dowlad baa ka jirtaa ba isleedahay. Aad iyo aad. Dhinaca koonfurta ah waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa lagu gadanayaa 200,000 beenna ma aha 200,000. Waa run. Wax xataa ka hadlahaya madaxweyne wasiir oo odhanahaya war emergency xaafiiskaygaan ka bilaabahaya mushaharkayga bishaana bixinaya ma jirto. Yacani waa mas-uuliyad la dayacay weeye. Ducaalow arrin baan kuu sheegaya aadan naxdin u leh. Sax. Anigu nin reer Puntland ah, heen baan garowa seexday, rood baa garowa helay, garowa tog bay leedahay. Waay. Toggii biyuu keenay 48 saac buu soconayay. Biyaha markaan arkay waa 2000 bay ahayd iyo adigu 9 meel ahay, nin madaxweyne meesha ka hadaan u tagay subaxii dambe. Waxaani togi halkaan marahayay oo labada habeenyo labada maalmood soconayay. Maanta biyihii meel aadeen laba arka togi lugba looga gudbahayaa. Biyahan sanadka dambeysan ina dhaafine waa in daam lagu xiro oo biyaha la leexiyo, badda laga leexiyo oo baa loo baahan yahay, oo beeraha looga faa'iidaysto, oo xoolaha looga faa'iidaysto, oo macdanta wada laga faa'iidaysto, oo magaaladu booyadaha ay xareedday abto ay ka faa'iidaysato hala sameeyo. Anigiiba wuxuu wiil sheekada adeer hanooga imaanaya maaragtay meelaha aad ka timid maaragtay maaragtay laga isticmaalo. Bal hadda u fiirso arrintaa naxarinta iyo waaba lagugu abuus garaynaya fikirkii wanaagsanaa lagugu abuus garaynaya, bal waa qabad iska daayo. Waxaan ku yidhi madaxweyne aniga keenaya dhaqaalaha jeeliyad baan kasoo ururinayna, amagaaba ku filane laba baaldoos baa ku furan oo biyaha kan wara loogu sameeyo. Anigu beeraley baan bahay, aqoon baan u leeyahay waxaan. Bal adigu inaad gacan ugu siisid oo nagu dheerigelisid nagu taageer, haddaba aqabanaysa qababiyi. Marka dhibaatadaasa in haysata musigada Soomaaliya waa noocaas oo miran, meeshay iska yimaadaan ma dareensana, ma oga waxay yihiin. Dadkuna waa dad masaakiin ahoo, marka aad leedihin hadda dadku xilka may ka qaadi karaa ninka kan, maxay ka qaadan qabiil bay ka buuxiyeen oo maantii doorashada tabaad ay rabaan inaan isticmaalaan, oo qofkiiba qabiil buu gacanta ugu jiya iyadaa ugu talagalay sistamka kan. Inaan qofku fakerin oo ninku inaga wadamadaan joogno codkeenaan ku carsana oo adigaa ka nimankaan la joogno xisbigii xumeeya sanadka dambaa dhulka lala gooya, inagu lama goyn karno qabiil baa dhulka inala gooyey. Marka hadalkiibaani ku baliyey, aad baan ugu faraxsanahay arrinta aad ka hadlaysaan, laakiin ma oga Soomaaliya waxa ka socdana waa arkaysaan, doorashada socotana waa arkaysaan, xataa caalamkii looguma baaqin, caalamkii ducaala looma soo bandhigin iyo caabiyow oo lama odhan dhibaatada jirta lama soo wirin looma soo gudbinin. Marka ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa wax dareemi kara oo dalkiiyo dadku ma garatay dhulkiisa dareemi kara, ilaahay gacanta inoo geliya meel kastaba wax isdhaaman ma jirto, laakiin anigu xoogaa Soomaaliland inay ka gedisan tahay baan ugu dareemay. Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay Sultan. Aad baan umahadsantahay. Aad iyo aad. Hadan hadalkiidi ku beriyey. Thank you very much. Thank you. Sultan, aad iyo aad meel fiican baad taabatay. Runaantii bulshadu caabiyow, bulshada Soomaalida way bisishahay.
درين كان لو باهنيهاي هليي صوماليات أو دتك صومالي ذا ملك سبها جوكي أو أنكلا قيبين ووقوي يكونفر ما دام دتك دت مسلمين ووحد دتك مالون والباء أي أمو هانيان وأي دونيا لكن ولي ولا لأي I hope إلهي سبحانه وتعالى أنت أين دمانين إن إلهي نتصو يعني شخص صومالي ومد صومالي ذو ورن سوكين ومركة أباري دعضو أما حولا ذا دعضو كل عليه مركز مركز تقال ولعه هذا تقال كي قال مدرك كسرعتي قال كعيو إن كبرن بقول يكونها عندي لبنان إنه ماشى حاسس كذي اللي جوجن عن تضيع عنا they don't care تد مساكين الله شيء سيدا دوالك وشي جاي بنتو لين باتين إن كانوا قال مدرك باتين مسلسل دانيال مش واحد كنت قال من دانيال راحوا إنها مسارين مركا أنا نسوي نقوله أبارتن والجديدنا عاو قهل لنا كلية ما جسنا عبارات تام لكن هو حمون كأي بلشيد الصومال ذو إدريم أما وقوي هلا قدريم وعلى شيء جمع قار كوت إن دتك أي حول بيلن هذا دتك مجال دي بيوسو الدكيان يا responsible كا أتصل هذا وقوي عمر كان هذا كهذا سيلاني هذا وحمود ياري دتك كان عمر كأي مجال ذي لأن مركي حلو لما ذا قفل بقى مهرجيس صافر السنة أما بروح صافر السنة مراكل صافر السنة قول بصافر السنة أما توك دير بصافر السنة dadka ayaa ka masuul ah qoodina waxa noqona hadii dadka wax la siin waayo kuwa burcado dadka dhaca ama dadka dila ama waxa noqon doona kuwa tuugsada ama waxa noqon doona kuwa dhibaatooyin geysta marka maxay ugu talagashad umaleenaysa hadii aan arimaha wax ka weydiyo Sinai government aan dawladda Sinai oo kulli aan waxa weeyaan kulli caawin aan dhageysan oo rajaynaya waxa weeyaan kulli hada aan waxaan ogahay aan hada gobolka Sinag aya ugu daran waxa hada abaarto kale aan horta ducada loo dib ka jiray waxa weyn waxa aan premier waxa jirtaa intaal sanad oo kale marka abaarto aad uga dhacdo waxay siman jireen tubdheer kale ku baxsan jireen moqtay halka tubdheer baa qaban jireen kuwa halka tubdheer marka abaar ku dhacay xagga sanad baa qaban jireen ama xagga soo soo marka ka dhacdo ka daalig sanadka waxa dhacday waa subaxday macnaha meel ka bad qabtay ma jirto sanad abaar baa ka dhacday soo baa ka dhacday waxay maadeen hawdkii xaggan rukiba xaalfiyeen dadkii waxa kala badan macnaa daaq iyo dadkii xoolahi marka runtii arintu waa arin aad u khatar ah weeyaan waxa jirta odayaal isla dhaqameedii isla qaamay oo sameeyay meelo kaama ah meel loo kaliid gareeyeen gaar ah dadka in kana la keeno dadkii maadaan odayaashu way isla qaameen laakiin dawladdi ilaa iyo hadda wax response iyo wax jawaab ka bixisay ma jirto dawladdi kumayna raacin waxna ma geeynin لا يهدو ولا يبيه. وطني كان from Puntland ولا يه وكو أمانة سيلاني وابني كلي حتى حسن شخبرك اللي قدره عبدويل اللي قدره رك هذا الحيبة ما هبا مركا سيلاني ما بوداينو حوجا كأكتيف سينيا يدون لو إحنين رنتي إنه حتى ليست ذاتك أنتي وصاب وقناه اللي وحالي هذا الكلب تيجي sometimes وهيلو قف حضانه حتى وحبك سين لكن حتى وكوي ماذا وحيد أنت نينا حتى أن كاحظين أنت مية سنة ما ما الحوينه وحوي أن رنتي أنا الحوينه رنتي heavy weight أهو أدي المسؤول أهو متقنع أنا رنتي حوي أن سيناريو ما أنا قلنا مثال ما قلنا كرس وما هذا رجع معنا حكوا رجع كهار رجع اخترت هذا متقن ديو ده شيء سلاس وما هذا أيوكا برهفت وأن رنتي السجو مسؤولة أو سمعنا ما ذكرت بتاعي أو متقنع درن في عنله أو متقنع aan marka uu tagay xilb iska saaray meelo badan buu tagay aan dibku isaga maaha waxaan la xubnuhu dadalkii uu sameeyay xukunka uu qabtay ama roob bixiyay laakiin waxa rabaa dadka isaga wax ka sameeyaan qaban karo waa dibka jira ka way waxa rabaa dadka isaga aan ma wasiirada uu ama ka hoos shaqeynaya ama mtaqaana front line ka ah ee wax saaran in ay iyagu day implementation ku sameeyaan wixii madaxweynuhu amarka u bixiyay madaxweynuhu markii uu tagay meelaha qaar ka xulay ceel waa la qoday aan halka ku yala inkastoo arintaas arin khaldan ahayd oo waxaan waxa ahayd bariga fugba ugu daran in 2 3 4 ee laga qoday ama 5 qaar hal alba hadda laga qoday waxa la xitriyay ma jirto marka anyway waxaan bay wax xal aan tii dhaanta laakiin waxaan jirin hada wasiirada kale arintu xuyeen aan waxaan malba dareemaa ducaal halka hadan kaftan ku yara darsado aan dawladdu inay tahay nidaamul mala lagu talagalay galbeedka baa soconaya dareenkayga moqtay marka qaar kood waayo hada wasiirada maaliyadda kale iyo wasiirada qaar kood aan meesha ugu heef weedsan de galbeedka markii abaarta xun ka dhacday may fursan jirin waa la tigi jiray waa la calan jiray raashin geeyay halkan geeyay TV-yada mid yahay lagu sideen jiray wax saasa mid qana loo lagama fursan jirin absolutely bari maanta cid alle cid tagaysa iyo cidin kale iyo TV tagaya iyo mid loo diray iyo midba jiray
هاد قبلان سنك سدا شيك توكله إلا أنت ماشي بنتلان لقاري يعني ده هذا فرق بدن باكو كوبا نجيب وشم بقلا وشم بقلا كلهم تركب بدن يمكن كهلين تد بدن باكل نور وحين دت كي ما أنت حالد ده القمر هيو حاله وين وجباب سويا حتى دت كم مجرنا يحولها حدول شو حلاك لا يسكاك عليه وت ما راح تجا ما أي تقفتها مجرنا يد ما ال ما أي دت كي ما أنت تجا مجرنا بريد وحمي خوفك بين هذا ما لا هذا هذا ما لها عم ويج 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 عم الله عم صدق ويج الصوص على وحاد مقل دون تعدد أنت لا هي دون تان روب روب شوي أما أنا دت قارين وما أرك أولي وح على ماذا هو الدولة السومالية أنا عدنا أنا عم تجي تان أنا قرشيال أدا لو أنا وأنا وهي مجرد لكن بل أنا تعب وصون غضون إن شاء الله قفي الله ينكجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليكم السلام دعاء لي وضمة صنت أبي عابي وهذه السلام يا كسرو ولا أحمد كسرو وكده وهي ما ضمن صلت واحد يكون كرد لها أنا كا وحليا برا هدت كحيف تدقن بدت دش هذه كلهم إن هي تام الله يجي عنا إنن عروت هذه رجع جارسه ما الله يقول مركب بدو عاد بدو كهرا إسمع واحد ركيا أركس حاجة برلين يود بدو إسكت شيفا وهاي وما أدري مركب إسبد الوحي أبا أنت دنا عبدا هتا marka ummad kasta waxa moodal u ah oo ay ku deedaan dadka hormoodka ama cilmiga leh ama siyaasiinta waxa ku dhirin gelin laha dadka tijaarta iyo dadka siyaasiyad iyagu bal horta inay kaloobaysaa sata abuuraan oo ay badda tagaan oo tusaan oo ay geedo timira beeraan oo dadku ay ku deedaan oo xitaa kan guryaha gasarada ama fiilooyinka lagu tartamayo bal wixii ka soo haara xitaa ninki beer yar oo timir haduu sameeyo ama gudoomiyaasha xisbiyada oo kale ama wasiirada xitaa doonyaha isku soo sawiraan oo tusaan bal kalluunkan in la cuni karo oo lagu noolaan karo soomaalidan oo dhan bay ku filan tahay iyo soomaali oo dhan inay moodal u noqdaan wariyayaasha wasiirada inda deera ama dahabshiil la arko kalluun soo dabanaya ama beer samaynaya waaye noloshiiba haddii dadka ay doonayaan guryo gasaruurina ku tartaban dadkan isbeddel bay u baahan yihiin dadkan waxay ku nool yihiin 500 oo sano meesha lagu noola indiyaanihii baa dhaafay afrikaankii noloshii daayeerkay ku nool yihiin hadba meel uu daayeer ku dhawaafay waaye ee roob iyo abaar labaduba dilayeen waaran dadku siyaasiyiintu waa in la arkaa ciiro ciiro oo maalinka loo soo dabanaya ama jamaan ama siiraayo ama beer samaynaya waad mahadsantiin ducaale aad iyo aad axmed runti aniga waan ogahay horta ninka waan in soomaaliya runti aad aan jeclahay barnaamijka in badan ayuu naga qayb qaataa runti umadahan adduunka aan joogno muslima laakiin umadahan waxay ku horumareen runtii soo sheegan bulshada Soomaaliya sida walaalkii Puntland ka soo xamar ka soo daaray Puntland aha sidoo noo sheeg waxa weeye umadaha qabiilaha wax sidoo leey wa am quoting hadal ku yiri dadka qabiilka ay gacanta ugu jiraan marka meel ay uga baxaan mana arintan effective far badan miyey ku yeelin Soomaaliland markii la fiiriyo oo dadku xataa iyagu xisbiya inay qabiilo u kala fadhiyaan oo taa ay tahay mushkiladda ugu weyn oo xataa dawladdu waxba ku dhaqaajin kareen abdikna oo hortaagan nidaam saxa oo bulshada meesha joogta oo kalaagta aan qofka loo eegin qabiil ku yimid la fiirinaayo kartidiisa iyo awoodiisa bulshada wax ugu qabanaya waterranti aan xisbi kulmiye markuu qabsanayay ana labada kun iyo xafleya ma waxay ahayd 10kii waxaaba aan rajada ka qabay waxa ahayd ay ugu muhiimsan inuu qabiilka aan qagaad wax ka qabto waay hadda markan ka hadlayna markii dhawto aan lahayn sharciiga ma shaqeynayo waxaaba sharciiga aan ku shaqeyn wax weeyaan ana qabiilkan faraha badan ee la iska sii daayay odayaashan cimaamadaas oo xidhan ee dowlad walba lacag ka siinayso iyagoo aan korrid karanayso lacag siinayso halkii laga mamnuuc lahaa maxuu ahaayay loona lahaa waxaan sidii ugu tagay ingiriiska kale hal jeef aqal ba jira khalas boqolkan hada shaqay noqon shaqay ka dhigteen marka waxaan horta dawladdu waxa ay dhigtay in strategy sameeyso aan waxa weeyaan hada sala aad fiican baan ku soo qaadi karaa tuutsiga iyo hoggaanka markii islaayeen Rwanda sax ninka hada haysta wadanka sax waxyaabaha markuu qabsaday oo ka fikiray waxa kamid ah in qabiilka la joogo qabiilka mamnuuca sidii sabab aan lagama hadli karo
waxaa laga hadlay waxa la yiraahdo Rwanda iyo wadanka horumarkiisa fashion baa la sameeyay macnaha heerka nolosha ay gaareen muddo yar waa wax la yaabis absolutely one of the best the country anwar sagaalka wadan ee ugu horeeya dhaqaalaha koritaankiisa ay ka mid tahay Rwanda absolutely marka niyada kulmi iyo kala runtii chance ka u liskuray waxa weeyaan marka wadanka qabsaday waxa dadkuna way soo jeedeen because riyalo ay ku daalan iyo udubo mafia ha baba bay ku daalan filad tagline moqta marka waxa islaahayn fresh hisbi ba oo dowlad oo degan runtii laftiisa magaran sayidanka soo adar jool looga qabay magtab badan wax weeyaan qabiilka kale uu tartiir kan lahayn markay qabsadeen kulmiye aan wax weeyaan shubuc baa laga saaraya aan si kale lagu ma tartiir karayo qofkan Soomaalilandka hadii uu helo cadaalad waxa uu xaq u leeyahay marka qabiil uma baahnaayo maanta aniga marka xafiiskan doonkan tago wixii aan uga baahdan helayaan lay oranayaan lay eegin qarbaad adu waxa laga leeyahay lagu lahajadaada la yiraahdo sabalis eegay balaabray ku yimid iyo xukumi baash marka wax weeyaan aan hadaan anigu helayo cadaalad wixii aan uga baahnaa xafiis dowladda meel al meeshan tago marka daadarka iyo qabiilka iyo suldaanka ay xukun baahnaayo absolutely laakiin marka aan helaynin bacid al cid taageerto oo cidba keer ii joojinayn ween wasiir doono ween aqal doono ween suldaan doono ween mid kale oo qabiil waan ku xidhnaa hadii kale ma bisaar faaf karo bi karo marka dowladda wax loo baahan siinayo inay mid qana waqtigaas ama kulmiye xoog inay saarto way habiro fududna way way ugu tartiri kar lahayd dadka waxaan waxaan cadaaladu baad iska la sameynaya wax la xojinaya sharciyada wax la yiraahdo sharci wuu shaqeeyaa moqta sharci wuu shaqeeyaa qofka xafiiska jooga sharci wuu ka baqayaa sharciyada nidaamka dowladda dabadeedna idan cidu ama adeerkan qof ama natiigan qof ilaa cidu xasin kale ma jirto bukaas waxa baybartu isaga laakiin dhaqan ahaan dadka Soomaalida xataa tan weynay Soomaaliya markaa fiirisid laga soo bilaabay Xasan Sheekh wasiirada baarlamaanka ragga dhan ragga ku wareegsan yacni waa kansar dadka Soomaalida ku jira nin walba isla qabna Soomaaliya Muqdisho hadda markaa fiirisid Xasan Sheekh ragga la shaqeeyay waa reerkiis ninka la shaqeeyay wasiirka arrimaha ay soo qaba baarlamaanka ninka waa reerkiis ana Cabdirashid Umar Cabdirashid rag la shaqeynay waa reerkiis yaani cudur sidaas ay jiraa isno particularly in Soomaaliland tahay marka arintan waa runtaa dad doonayna isbeddel ragaan inta badan siilaan in Europe wax ku bartay waa in Cabdirashid rag fara hata markii baarlamaanka speaker ka maxalli la soo qabo Soomaaliya waa nin ka yimid Norway yaani nin wadamadan ka tagay oo wali wada qabyaaladii dalka dumis qabiilkii dadka baabii wali ag fadhiya oo dadka rotan ka dhigo oo doonin meel inuu wado dhalinyarada Soomaali midan aad u loo leeyahay Cabdikriinow ama qoy han qoto ama konfuran qoto oday dhacay ma ogiye maxaa u diiday dhalinyarada wax barato aqoonta oo doonaysa isbeddel keent inay hor fariistaan kaba soo qaadada Soomaaliland kale oo tarantii ana sinaayo kale uu ka duwan yahay Xasan Sheekh iyo qoladan xamar joogta sinaayo wax laga yaabo qabiilkiisa iyo dadka saga uu ka dhashay inay victim hagaysa ku yihiin oo iyaga shaqooyinka loo diido waaye aan waayo isagu habka u shaqeeyay habna caasimaha aan laakiin Xasan Sheekh kale markaad eegto waaba extreme ana wadla yaabisa macnaha position kasta oo muhiima oo dawladeed in reer kisaaba joog marka qaar ka mid ah fiisato Xasan Sheekh markaa fiiris laakiin nimanka ku abdumanay macal day Cabdirin Cabdirashid ku dar absolutely kan reer kisaaba joog ka everybody hadaba tabis sabta taakeen saxwi aan nimankani maadaama aanay doonaynin wax la horumar iyo nolol iyo inay mas'uuliyadoodii ay qabsadaan mas'uuliyadood maxay tahay mas'uuliyad waxa weeyaan in gaajada la tirtiro dhalinyaradan amal loo sameeyo qof kasto dhalinyaro talent ah oo wax bartay shaqadii uu qalmay inuu qabto oday duqa fadhi waxba aqooni aan waxa weeyaan macnaha qof kasta xaqay uu lahaa asan wadan ahaan wadaninimo qof wadani weeyaan inuu helaa baahid iyaga taama doonayaan waxay rabaan qaybi oo xukun waxa weeyaan isticmaalkeena ogeyn oo madaw qaybi oo xukun waa qaybi oo xukun isticmaalkeena lahayn weyn iska weyn laga tagay wadankeenu ka baxa inaga wadbixin waa isagii madaw ba meshina fadhiya subhanallah waa yahuyan ninkani wuxuu doonayaa inuu dadkii tuso inuu reer Helbeed lahayn oo sheernaa oo dadku wuxuu leeyahay reer Helbeed inaga maanta waxba ino jeediyeen inuu madaxweynu noqdo iyagu isma weydiinayaan oo idinku maxaa ninka faa'iido ka heshaa maxaa ninkeedu ku jira ninkan waxaan sheegay inaan faahfaahin saameed la hadlay absolutely waa arday ma noqon may iskuul ma noqon samay weeyaan wadan ma noqon samay adiga laftaada maxaa dadku ka jirta horta isma weydiinayaan watan yiru taalade qofka markuu hadlayo personal ma hadlaa as a common ahaan wuxuu leeyahay this is waxaan aan sameynaa iskuul waxbarasho bla bla laakiin nimanka Soomaalida ma laga maqlaayo
marka waxa ninkani maadaama aan vision lahayn maadaama aanu doonay inuu sif dadkan sidii rabay u xukumo maadaama roolkiisi aanu doonay inuu cayaaro maadaama uu doonay meesha inta yar muddo joogo uu ka lacagaysto oo lacago meel dhigto oo wax boobo waxaa khasab ku noqonaya inuu dadka kale qayb ka dadka kusoo jeesanaya dadka kale maogta dadka maanta soomaalida haddii sida wadamada nagoon ku noollahay layidhahdo ninkaas magaalo heblu ka yimi oo qabiil aanu jirin dadka kale qaybin lahayn way ku kicilahaya xamar maanta hal maalinta mudaharo lagu qaado ayaa la jiri lahaa macalo nimanka ilaalinaya isaga laakiin uu kala qaybinaya wuxuu leeyahay inagu waxaana reer hebel idinku reer hebel weeyaan marka dadkii waa la kala qaybiyo afarnina meesha joogtaa kala qaybsaday marka ays eegi maayaan danahoodina qof dantiis eegayaa ma jiro marka dadku way dagaalayiin oo waxbaa lagu xidhan midkana meelba ku socdaan garanayn moogta arrintan laakiin si loo badbaadin doono insha allah bal qof alayn ku jiraan wax ka siina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum halo walaal asalaamu calaykum asalaamu calaykum marka ugu dambeysa aan ku siino qofkaas wuu ka dhacay insha allah cabdikariin uwa runta guud ahaan markaan eegno dadka soomaalidu way farfadhiyaan abaaraha way daawanayaan markay isdilayaan waa la daawanayaa dhallinyarada soomaalida runtii maanta dulmi fara badan ayay ka galeen madaxda soomaalida meel kasta ama waqooyi ha joogeen ama bari ha joogeen odayaal cimaamadu wata uun waxba garanaynin oo ilitrada oo la yidhaahdo waxaa tahay isoo malaaq waxaa tahay guurto waxaa tahay isimo uun waxba u taraynin oo 25 sano dagaaladan iyo soomaalida maanta meesha ay joogto gaarsiiyey dhallinyarada aqoonta lahayd ee qalinka iyo buugga qaata ee diinta baratay ee aqoonta leh ee dhakhaatiirta ee injineerada inay derbiyada gaajo la fadhiyaan in puntland in somaliland in muqdisho so sidee dhallinyaradaas ay uga bixi karaan adu malaynays maadaama laftaga ragga dhallinyarada aad tahay sidee bay uga bixi karaan dulmigan ay ku jiraan ay dhahaan look is the time for young people inuu waddanka liid gareeyo oo aqoon leh oo wax haddaad ka sheekeynayso loo dhiibi responsibilitygan kana bixi kara responsibilitygan waayo dhallinyaro fara badan oo hadaaqaysa arkaysa oo ka aqoon badan nimankan laakiin weli u hortaagan yahay oday dhaqameed sidaad soomaaliya oo kale aad ujeedid waxaa lagu soo danaa oday dhaqameed waxa yurub yaala ma yaalo biyo ma oga raashin wuxuu yaqaana maalinta briiska la siinayo iyo meesha uu ka hadlayo dasiid soomaaliya oo dhanba waa intaa marka sidee baad umalaynaysaa dhallinyaradu markaan inay dhinacooda jabsan karaan oo ay kaga baxaan beentan loo sheegayo leeyahay sidaan baanno gobolkan baan nahay oo dadka inay gaajoonan sidee baad aad umalaynaysa insha allah ka baxayn arrintan u dhallinyarada soomaalida waxaan u sheegi lahaa waxa weeyaan meesha rabaan ha joogaan dhallinyarada waxa weeyaan maanta iyaga waddanka mustaqbalka waddanka iyaga mustaqbalkiisi waya waddanka mustaqbalkiisi waa iyaga odayaasha iska tegayaan iyagaa waxaa rabaa inay ka fikiraan fuujirkooda konta ka sano soo socda 20 ka sano soo socda 100 ka sano soo socda noloshii nusta waa kaansa maxay ku dambeyn karnaa waxa weyn iyagaa rabaa inay wax iska bedelaan oo ah iyagu network inay samaystaan laftoodu midda kale adduunka waxaa jira waxaa mabda iyo principle qofkadan mabda lahayn waa dhibaato qofka maanta dhallinyarada soomaaliga ah waa inuu mabdaiisu noqdo in uu noqdo qof wadani waddankiisa jecel in uu markaa yahay qof muslim ah dhibka ina haysta waxa weyaan muslimnimadan manaha axaadiistu waxay leedahay labada qof ee muslimka ahay waa walaalo waana tacadeyn sinad iimaan leedahay haddaadan aaminsanin qofkaa kale dhinacaa ku sheegay muslimkaa inuu walaalkaa yahay oo lagu leeyahy waliba adigu ka horeysay waxaad uga jeceshaa isagaa sii adan taa aaminsanayn iimaankaaga muslimada madmado baa ku jira qofka dhallinyarada soomaaliga meesha doona ha joogo waa inuu diintiisa fahmo waa inuu islaamnimadiisa ka horeysiyo qabiilkii taas maxay keenaysaa dantiisii baa ku xidhan waa diintu waxay ku tusaysaa ku faraysaa wax adiga dantaada ah diintu khasb qulun bay ka dhigtay qabiilka nabiga xasan wagala sa alayhi wasalaam wal wa qulun iska daayo buu yidhi maxaa loo yidhi macnaha wax alle wax maanta nolosha dhallinyarada soomaalida waad aragtaa intaas sanadkii waxa biyaha ku dhintay intaasoo kun tirada ma xasuusan karo lakaban haya waxa weyaan intaasaad waxaa jira wax la yihahdo cudur iyo dawala-aan iyo waxaan kaasoo kale ah maanta soomaaliya waddankan ka shakeynayno waa waddanka ugu qanisan adduunka waxa weyaan beeraha iyo muxuu ahaye biyada marka lagu daro xoolihii marka lagu daro intaa keliya ayaa ku filan marka macaadinta iyo waxyaabaha laga badro waxaa laga hadlaya gaas waxaa la iska badaayo looma baahnayn maanta inay dad ku dhintaan meesha in gaajoodaan dhallinyarada waxaa la doonaya inay ka fikiraan war waddankaas adduunka ugu fiican baynu
ku noolahay sidee bay u noolaan karnaa sida maxaa naga khaldan iyaga la faantoodi maxaa oday koonfida balaadheesh iyo odayaashan waxaan ina hor dhigay inagu maynu network samaysano maynu tashano maynu inagu cid mabda' samaysano bilaankuna mabda' lahayn ma noolaan karaa ma shaqayn karaa qabiilkuna mabda' maaha gobol herbeleen mabda' maaha laakiin mabda' waa inaad uu jiro soomaalinimo muslimnimo oo dabeedna dhaqankeeni iyo diinteeni iyo horumarkeeni iyo dadkan reer miyiga maxaan mustaqbalka u qaban doonaa waa inay nolosha reer miyigu ay noqoto nolosha reer magaalka oo la dadka la soo gaadhsiiyo maaha markii roob la waayaba sidaba bahalna binaadamna xadfkadlana xayawaanka midkaana aan waxba horumari karayn maxaa keenaya sanad kasta in abaaro dhaco dadka ay dhimanayaan wuu la fikiro marka wen qofka dhallinyarada ahaa maanta soomaaliga waa in laga waa inuu isweydiiyo yidhaahdo maxaa ila gudboon waxaa ila gudboon qofkee kale soomaaliga ahee walaalkee inuu walaalkii yahay inaan qabiil u eegin in diinta laga dhaxayso midabkaa naga dhaxay afkii soomaaliga baa naga dhaxay qofkale maanta soomaaliga oo mitkaana aad fahmaysaan adduunka ma jiro kaa ku ag jooga mooyaane marka waxaan dadka dhallinyarada soomaalida runtii weyn waxaan wax ka bedelaan waana iyagu ogaada inayhiin mustaqbalkii waddanka waddankana haddii aan waqtigan aynaan ka fekerin mustaqbalka maxaynu noqonnaa ama maxaynu dhibaatadan xaggeynu uga wareegnaa in la qaadan doonaa suurtagala dhowaan adduunka wuu danaynayaa waddankan habkii loo qaadan lahaa ilaahay dofar wey way raadinayaan laakiin waxaa hubaal ah soomaaliya meesha ruba waxaa magac doona ha sheegtaan in la qaadan doono oo la siin doono ethoobiya iyo kenya aad baad umaadsan tahay. Kaasi waxa waa dad fara badan ayaan ogahay linekeni ku jiraan. Runtii waa ka cod daaranaynaa, we run out of time, waqtiga ayaana ka dhammaaday. Daawadayaasha qiimaha meel kasta naga soo wacay, runtii waa barnaamij loo baahan yahay inay bulshada isu timaado oo ay wax ka qabato, khaasatan dhallinyarada soomaaliyeed in ay joojiyaan inay dagaaladay u dagaalamaan nimanka meelaha kala fadhiya. Dumarka soomaalidan waxaan amri lahaa hadday maqlayaan caawa inay iska daayaan inay goboladan iyo waxay taageerayaan weliba dadkeena qurbaha jooga inaan joojino taageerida aan u fidinayno dadka maanta nakala qaybinaya nagu kala qaybinayo magaca qabiilka caawa ragga qaarkood aan jeebka ugu jirno. Marka barnaamijka daawadeen anigoo ducaala ba idin soo maaray daadihinay Cabdirashiid Cabdigaalo, runtii aqoonyaha Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, nin Somalilander intaba caawa halka wa ila fadhiyay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantiin farsamo yaqaanada, runtii aad iyo aad baan sidoo kale ugu mahadcelinaya. Carlson TV waa one of the leading conversation for Somali media. Intaa dib u kulmi doono anigoo ducaala waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.